maxkamadda caalamiga ee cadaaladda waxay u fadhiisatay dhageysiga gabagabada dacwada Soomaaliya ee Kenya u dhaxaysa Soomaaliya. Codsigeeda gabagabeynta waxay dalbatay in Kenya bixiso magdhow soona wareejiso dokumentiga ay ka diyaarisay goobaha ay muranka gelisay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa noo faahfaahiyay xeeraaliyaha guud ee qaranka Saleebaad Maxamed Maxamuud. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda waxay u fadhiisatay dhageysiga gabagabada dacwada dowladda Soomaaliya ee Kenya ka dhaxaysa. Dowladda Soomaaliya codsigeedii gabagabada waxay ku dalbatay kow in maxkamaddu ay diido dalabaadkii codsiyada ay soo gudbisay dowladda Kenya una gudbisay maxkamadda 2018-kii lana aqbalo codsiyadii iyo dalabaadkii dowladda Soomaaliya u jeedisay maxkamadda. Lambar labo, in maxkamaddu xadeyso dhulbeedka biyaha Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya loona xadeeyo si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa badda. Saddex, in maxkamaddu ay go'aamiso cadeysana in habdhaqanka dowladda Kenya ee la xiriirsan goobaha muranku ku jiro in uu xadgudub ku yahay waajibaadka caalamiga ee dowlad ahaan saaran, dowladda Kenyana mas-uul ay ka tahay in ay bixiso magdhow la xiriirsan arrintaas. Waxaa dowladda Soomaaliya ay maxkamadda ka codsatay in dowladda Kenya ay ku soo wareejiso dhammaan macluumaadka ay ka aroorisay goobaha uu muranku ku jiro oo ay ku jirto sahmintii ay sameysay laguna wareejiyo dowladda Soomaaliya si waafaqsan xeerarka caalamiga ee kuwa badda. Maxkamaddu waxay u dirtay xukun dacwadii dowladda Soomaaliya ee Kenya ka dhexaysay, waxaana xukunku uu qaadanayaa inuu soo baxo muddo dhowr bilood ah maadaama kiiskiis dowladda Soomaaliya uu adkaa, qareennada difaacoodina uu aada u cuslaa, lana waafajiyo dhammaan xeerarka caalamiga ah iyo dhammaan xeerarka caalamiga ee kuwa badda. Waxaan rajaynaynaa, rajadeenu aad ayay u sareysaa, waxaana rajaynaynaa inuu guul ku soo dhammaado. Wabillaahi tawfiiq, aad baa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya waxay u dirtay xukun, waxaana la filayaa in xukunku uu ku soo baxo muddo bilooyin gudahood ah maadaama dooda iyo dacwada qaranadu ahaayeen kuwa aad u sareeya. Rajadeenuna aad ayay u fiican tahay, guulna waan rajaynaynaa insha allah. Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, Muqdisho.